waxaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 72aad xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka kaasi oo degmada balad xaawe ee gobolka gedo horay ugu geystay dil qof shacab ah. Askarigan eedeysanaha ahaa ee la toogta ayaa waxaa lagu magacaabi jiray cabduqaadir faarax dhaqane nuune, isagoona magaalada balad xaawo ku dilay allah u naxariistay marxuum mawliid baashe cumar oo ahaa makaanig baabuurta sameeya. Fagaaraha lagu toogtay askarigan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa ku sugnaa saraakiisha maxkamadda ciidamada qaybta 72aad labada ehel ee dacwadani ka dhexaysay iyo dadweyne kale. Toogashada kadib waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaale maxamed cabduqaadir maxamed isagoona ka warbixiyay toogashada askarigan. taariikhdu markay ahayd 72-kii bishii shanaad 2021 abaara 9-kii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane dable cabduqaadir faarax dhaqane cabdulle oo loo yaqaana nuune 32 jir ah ina saxan faarax galaal ku dhashay xamar deggan beled xaawo kana tirsan qaybta 43-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuun mawliid baashe cumar taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 3-aad 2021 falkaas oo ka dhacay degmada balad xaawo ee gobolka gedo taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 5-aad 2021 waxay maxkamaddu ku xukuntay gacan ku dhiig la dable cabduqaadir faarax dhaqane cabdulle nuune dil toogasho ah oo ah qisaasi marxuum mawliid baashe cumar maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii 1-aad 2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaay wabillahi tawfiiq. Shalay ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad ay xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada booliska degmada Luuq oo dilay darawal mooto bajaaj. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.